yari dhalinyaro ka tacao tacao dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha dheela dheela waa barnaamijkeeni kick off ee ciyaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena kick-off ee ciyaaraha isboortiga alaaba waxaan ku soo qaadanaa ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan ciyaaraha premiershipka waddankan Ingiriiska, la liigaha waddanka Spain, League One-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale ciyaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa ciyaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan wareysiyo aan la yeelano ciyaaryahanada iyo ragga magac dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaaf Dhoore. dhalinyaro ka tacao tacao dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha dheela dheela waa barnaamijkeeni kick off ee ciyaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena kick-off ee ciyaaraha isboortiga alaaba waxaan ku soo qaadanaa ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan ciyaaraha premiershipka waddankan Ingiriiska, la liigaha waddanka Spain, League One-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale ciyaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa ciyaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan wareysiyo aan la yeelano ciyaaryahanada iyo ragga magac dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaaf Dhoore. dhalinyaro ka tacao tacao dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha dheela dheela. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhawaada barnaamijkeena kick-off ee ciyaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena kick-off ciyaaraha isboortiga alaaba waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Barnaamijka maanta waxaa marti uga ah Biyeeshe iyo Muftin. Kusoo dhawaada barnaamijka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, 2-12 bilood ayaa runtii barnaamijkan uu si wanaagsan u kaga socday telefishinka Somali Cable. Barnaamijkan kick-off waxaan intaas aan soo qaadanaynay isboortis kala duwan oo caalamka ah. Barnaamijka inta badan maanta waxaan kusoo qaadi doonaa horumarka ay markaas ay sameeyeen isboortiga Soomaaliyeed. Marka aan leeyahay isboortiga Soomaaliyeed, waxaa iskugu jira isboortiyada dhan oo idil, haba ugu badnaadee kubadda cagta. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa waxa ay sameeyeen isbeddel aad iyo aad kaga duwan isbeddeladii hore. Xulka qaranka ayaad waxaad moodaa inay isbeddel ay sameeyeen oo islamarkaasina ay awood u yeesheen inay kooxa ay ka guulaystaan. Sidoo kale, dhisitaanka garoonka weyn Stadium Muqdisho oo isagana niyadda u dhisay malaayiin qofood oo Soomaaliyeed, sida dadka isboortiga aadka u jecel. Waxaan kale ku soo qaadan doonaa golofka oo ay Soomaalidu ay heer wanaagsan ay ka gaareen orodada Masar, ciyaaryahan markaas ku nool, sidoo kale Soweto, wiil Soomaaliyeed ciyaar orday, gabar Soomaaliyeed oo referee ah. Waxaan kale ku soo qaadan doonaa waddanka Mareykanka, wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo runtii ku guuleystay bilad aad u weyn, waa Maxamed Cabdi, wiil la yiraahdo. Runtii programka maanta waxaan ugu talagalnay in aan qaybo badan aan kaga hadlo, isla markaasi waxaan isku dayi doonaa in aan qadka telefoonka aan wareysi aan ku la yeesho guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Saciid Arab, oo aan jeclahay inuu isagana uu nagala qayb qaato barnaamijka qayb ka mid ah. Hadday noo suurto gasho, wasiirka dhalinyarada isboortiga ee dowladda federaalka Khadiija Maxamuud Diire ayaa iyadana waxaan isku dayi doonaa inta uu barnaamijku u socdo in aan ka faa'iidaysto. Waxaad si toos aad kaga daawan kartaan Facebook-ga iyo website-ka somalicable.com. Asxaabay, sida aad la socotaan, 2-12 bilood ugu dambeeyay isboorti aad u culus ayaa Soomaaliya ka dhacay.
waxaan rabaa in aad maanta ila falanqaysaan isbedelkaani dhacay halka uu ka yimid. Muftin ayaan ku bilaabaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Selmo, sportiga soomaaliya aad ayuu u badan yahay. Waxaan u kala qaadaynaa kan qurbajoogga ay macnaha ka sameeyaan wadamadan dibadda ay ka sameeyaan iyagoo wata magacii soomaaliya iyagoo wata ay ka sameeyeen iyo kii soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay xiriiro kala duwan oo aad u fara badan oo aad u kala duwan ayay leeyihiin. Xiriirka soomaaliyeed ee kubadda cagta, kii macnaha kubadda kolayga, kii ciyaaraha fudud, dabaasha, ciyaaro badan ayaa jiro, macnaha table tenniska. Marka waxa waay xiriirada marka waxay kala yihiin kuwa active ah oo shaqeeya oo tartamo wanaagsan sameeyo, heer kuwaad iyo heer labaad iyo heer saddexaad inay sameeyaan, haddana ciyaarihii caalamiga ka qaybgalay kuwan waxaa u maraysaa kulli tartamo ayay qataan, laakiin waxaa ma cadcada kuwana magacii ayay u joogaan oo iyaga naftoodu ma sameeyaan macnaha wax activity dhaqdhaqaaqa tartan ay qataan oo heerka kuwaad iyo heerka labaad ay sameeyaan. Mar runtii marka aan fiirino marka xiriirka soomaaliyeed ee kubadda cagta wuxuu ahaa xiriir kusoo shaqeeyey xilli aad u adag, kusoo shaqeeyey marxalado kala duwan soo maray. Maanta oo ay u muuqato in necaw macnaha nabad ah inay soomaaliya ka jirto horumarkii iyadana kubadda cagta kor ayuu usii kacay. Tusaale ahaan under 17-ka wixii ay ka dhigeen ciyaarihii sakafa bariga bartamaha qaaradda afrika ee lagu qabtay halkaa burundi, wixii ay ka dhigeen waa ogeyd. Kaalinta labaad ayay galeen macnaha ciyaaraha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ayaa ka socda, ciyaaradii dowlad goboleedka ayaa la qabanayay. Marka waxaa umalaysaa xiriir kubadda cagta inuu yahay mid macnaha hawshiisa guta haddii sidan uu kusii wadanna tusaya oo macnaha kubadda cagta ay horumar gaari doonto. Runta markaan ka hadalno waqtigii hore annaga aan ciyaari jirnay iyo waqtigan hadda oo kala duwan oo dhibaato ay jiraan, waxaan aragnaa xiriir kubadda cagta waxyaalo badan oo ka fiican waqtigii nabadda ahay jirtay inuu sameynayo horumarka, taas ayaa ugu wacan. Daawadayaal, sida uu Muftan uu sheegay, xiriirka kubadda cagta ee soomaaliyeed waxa uu sameeyey isbedel aad iyo aad u muuqda oo bulshada soomaaliyeed ay aad iyo aad ula dhaceen. Ciyaaraha premiership-ka ee soomaaliya ayaa waddanka ka dhaca oo ay kooxo badan ay ka qayb galaan. Sidoo kale waxaa jira ciyaaraha Serie C-da oo xilligii hore aanan ka jirin Soomaaliya. Intaas waxaa dhib u ka badan koobab kale oo ay markaas ay qabtaan oo ay xiriirka ay ku guuleysteen in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan. Taasi waxaad dareemi kartaa in xiriirka kubadda cagta uu yahay midda keliya oo haatan aad moodo in uu si cadcad uu kaga muuqdo xiriirada kale ee Soomaaliya. Diisha ayaa waxa uu ka mid yahay dhalinyaradii runtii xilligii dhexe, xilligii hore waa dadkii duqoobay, xilligii dhexe isboortiga Soomaaliya ka mid ahaa. Ismaaciil, ka waran dadaalka weyn oo ay sameeyeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Salim, runtii horta saan dhihi karno xiriirka sanadkan wuxuu sameeyey runtii shaqo oo shaqadiisa wuxuu hadda soo qabto dhan iyo halahan sano xiriirka gudoomiyaha Cabdiqani oo hadda xilka hayo intii xilka usan hayna waxay soo qabteen dhan hadda waxaa muujiyey under 17-kan ilmaha yaryar waxay qabteen runtii, oo hata dhiirigelin aad u weyn qatay oo maasha allah saa ogtaad in gudoomiyaha mar labaad uu ku guuleystay in 4 sano kale oo micnaha inuu xilka asasii hayo. Tan waxay muujinaysaa in micnaha hadda shaqadii oo micnaha meeshii uu kasii wado oo horey oo loo sii socdo. Ka xiriirka ahaana run ahaanti waxyaalo badan ay qabtaan, rag badan oo shaqadooda yaqaano ayaa xiriirka hadda joogo, oo taasi haddana muujinaya markii meeshii shaqaale fiican ay wada joogaan oo ummaddu wada shaqaynayaan waxqabadkooda waa lawada arkaa. Taasina waxay muujinaysaa in runtii horumar aad weyn la sameeyey. Sida hadda waxaa joogay Shaafici oo kale oo Soomaali matalaya oo aaday Cameroon, micnaha ka bixiyey micnaha intaasoo wariyaal ah soo bandhigay habka ay u shaqeynayaan wariyaalka oo micnaha la dhihi karo Afrika oo dhan asoo Soomaali matalaayo. Micnaha heerka maanta aan gaarsiisana waxay muujinayaan ama xiriirka baawalka uu kuleeyahay dhinaca Afrika, dhinacan oo East Africa ahaan, runtii wax uu aada
لوغو فرحة واي تان لبادنا مكافي ريسو تدبضنو أجانب صاحبا عنا نوحي لها يان إنها قدو ميها قو أنك أو قاتي إحاد إن معناها المير ير لالاتا قال لأ إما لمدو لبسنو إن معناها لجو جي قرن كوين إلا سوك إيو ده هوس لغا سوب اللعو رمتي آذي ورتي وأمانا يين تاسني ومعناها سا أكتاي وإن قو أن إن الدنيا حريرك كبدا عكتا الصوماليات سعيد أرب روتي عبد القيل سعيد أرب وحاوس كده إن أو مجا الصوماليات أوجيو غاب بدن عالم كا تاسايا مركز وحا اي كان تي اي اندها عالمك او ادي اد اسوجيتو سيبا اروركا كوبادا عاكتا اي عالمك اي فيفا مدحو ده السري او اساقنا لفلايو ان او دوان او صومالي او تغو قد بدي اقدم بيسي اي عبدقان السعيد عرب ايا وحا او شاقي ان اي خنتي شرف وين او تهي ان ودنك صوماليا اي كمد نخطو ودن ماذا او حريركا كوبادا عاكتا اي عالمك فيفا اي دينيان إن أي إسبدل وين أي كسميان تاسي مكاني كرتا إن نيادة بالنجرد الصوماليات أي كروكو عينيسو مفتن سالمو كوباد عكا سيدي دابا ولوو شيغا أما سبورتي غابا وحا أووين وحا أيتا إرغلينت إرغلين حتى تهيستي كور أي أسوء أكرتا بس إرغلين جيرين مسوعانيسي نينك عياريان كموركو كوباد أو عيارا وإن أو جرتا جعيلي كوباد أو جعيليه صح ما أها كليا إنو وحكو راذي بروفيشنال حق أوكوه لكليا ما أها مركا هورا وح أوكوه مالا وإن أي نقاط جعيلي وإن أي نقاطه صح مركا جعيلي مركا آد جعشها مركا أرتد إرغلين مركا أرتد أو رسو عطا وحاجر تهوراك أوكو عيسا مركا وحا أمال إيسا هادا مركا إن أير له لي إرغلين من لهلي غرامي يرير أيالو ديسي إنكستو استاد المقدش يقول ما خنتها بنادر استاد مو الحاجية وحاجة الجرام سبحان الله سو كان معدة وأنا رنتي وأقدم بيا سو بعد هنوبة كان معدة أو مال فلسطين أو رنتي أدو في لسمي كوحي والله كل سمي كواد لبات بعد أفراد لو كل سمي قرصورياشي يا رب سي بس كبد عقد مرة قد عدد قرصور جن واحد ترى ما لا قرصور كي يا رب سي ما ملك يا رب سي رنتي مرة أم في يعني أنا هذا جرا العقد هذا قاتان هي وقت جينا بدل العقد القاتان هذا حتى أي في عند الريال تما كان هذا النوع مركب واحد يقتص إيسار معناه ماش كل جروه واحد يقتص معناه إني جرت إيرجلين مركب إيرجلين مركب عياريان قوه إيرجلين أما السجع عياري أو صبيح على ميت آلة أو قلبت آلة وقارنا العقد أحسن السجع حتى كفر الحوالين كذا المركب وصل هلين أنت صورنا سكوت من خنايا مركا وح أهل وح حد كم وضع وحده يرجلين تقوين مركا كبرت عكته وحلاق صوب بلابا هوس كبرت عكته هدي هرم مركا إذا لا راقبه وحلاق بلابا هوس مركا لب بلابا هذا under 17 كما دام يقول إيجارين under 23 كنا لا قبل لابا 17 كمركا 17 وحلاق بلابا المجري مي سكوت إذا لا صوب خلي وحلاق بلابا أيضا طبعا لب سنة طبعا سبع سنة جرى أيات لب بلابا توبر قلب يصبح لسينا أي مريه هذه نوال قلت كانت لباد إيست أم سنترال كأية تجين مركا روح أنكو شيء روح أية تجين هدي سيدا سواب بالله أول بلاريو أول جيو قبلة لجيو أو قبل كستا وإني لا سعدان قرمة لنا إلا سعدان توبريا وضرو توبريا في عبائي قبل عبائي توبريا في معنا مقالوين ككلت أو صومالي ها سو أركو رجعان بروفيشنك أو وإن نفتو أولو لوجوية راح حتى هدي أنت بدل جيك المقال المقدشة أو فراس كرسول ويسمي هذا مستي إن لو لما يستروا يرجعين تصدقينه محمد لنا كبد عكس وما الأدوية ولا قيس كرنا يس معنى أنت مفتن رنتي ورت ما شاء الله برنامج كان إن ما أنت عن كهذا إنه سبورتينج سومالي ماش ما أنت هيرك أسوق غير حتى وحاجة لو قبته إنه سو معنك أكده واجي غير سوريالك رنتي شخ أدوية هايام وحنا قلنا عناها سالم وهدف في رسو سبورتينج أفريقيا وسكافة أما سومالي وغفرة وعيارتها فريتانكا كرسوالكا سومالي أما فينالكا ويروح على سومالي تنمي هنا المجنسة المانتا هيرك أن كسو غارنا سان أسعونه حتى سان أسي سعونه 2018 كمانتا ماش أنت أغلنا لأنتينك إن شاء الله رجل أدو في عنتا ورنتي سبورتي أدو في سعودها رنتي داوديال وحان سيواناكسن أن كيخذ المي دبال كوين وأي سميين
حريرك كبدا أكتا إيه صوماليا أورنتو مدعو يهي عبد القني سعيد عرب أورنتي مركلة لودورتي إنو حلكاسي وسيهاي رنتي هانتو حلكاسي وسيهاي وحاي كينيسا إن إكسبرينس أما فرصة لوهلو دوالكي أو بلادي إنو مركاسي أو لمسترو هدو أبا إبرال أو كنقضو قيبها برامشك إنتا لغو جرأيو وحامس كدهي دينا إن خدك تليفونك وعبد القني ونقل سهدلو أما أنا أنا لهذا النوع سيدو كلي برنامجك وحان ربنا إن عم كفلان قيمو حريرك إن كبد عكت صومالي عم كيار مستو وحان جيرت قبر صوماليات أو بوكسينك عيارتا قبر مقعد محل يرادة الرملة وحان يكون بولي ستي بمد ذهب أو لوقبتي ودنك بورتغل عيارتي فاينل كأهيد أي رنتي أفر إيا طبان لبعود إيا وحيكوكا لقوليستين لحية طبان لبعود وحاي هاي الشي رملة لحية طبان لبعود تاسنا وحاي نخطي قبدي مركاسي وقوناك سنيد بوكسينكا إن عيارها سيتاقي تاسي وحدريني كرتان إن إسبورتيغا صوماليا وسي يارب بالعرنية إن تايدا كالو حيكتا سند كاني إن قديهيسا عيارها قروفكا أيا وحا لغو قبتي وابن كمروكو مقالة ذكا سابلانكا وحا كاقب غالي فنل صومالياد ورنتي عرور أهد ودائير أن هورو برنامج كأنك لها بالمك إني غانا وحا إي غالين كالين تشناد وقروفكا تاسي وادريني كرتان إن رجبا دائير تصوماليات مس قرب جوك ها هادان مس قدها صومالي هكونا لاباني إن إسبدل أهد أخرى بضان وصوماليدو وأمخضو إن وحربا تان غلف كاربا إن آن وحير أن كيارة تابتو إن ديشي أرنت غلف كسي وناك سنة أولا سعتي كبر وحير والله أرنت غلف كا أنا ما شاء الله وحين قتلي وح ولما في لعنة تذا كنا سنة كيهورك وحين كده ماستن كارنت الحد سنة كان وحين كده ماستن كارنت الشنات أنا وجود ده الكيس سمين سمين حتى معناها مركز كده ماستن كارنت الحد ده الإجرين ما أنت ويكارنت ما ده الإجرين معناه مستوى كبير كان المهم يوم ماشي ما كرام ماشي إني قرسي كرام لا أهم رنتي وح أد لو غفرح رنتي حدا فمن كان واه هنا لكن فمن يكبر بدن أنا سوينا وسوينا وحلاقي على إني إجران ولكن أنا كبير هين لكن إني صوب بتر واجعلنا داود يا هدي إجران غير الصومالي بو إسبورتي كله دون كقيب جلا فضلا وحنك عطسنينا إن أي ستة صلاة صحيران برنامج كيكو في عيار إسبورتي مرة ولا بو حد يهرون هاي إن أنسوب بدنه إن جيل كعصب الصومالي المفتن إن سيدا أدل صعته إن عيارة بوكسينكا هذا كور أدبان كي هذا الني رملة إن كونهم بذلك موجسي إن هاتن هيركا يسو قرطو إسلا مركز إن أي قوان أي كو قرطو إن أي كقن بش عيارها أولمبي كذا يدو مركز الصومالية مطليس سالمو رملة وهنتي وقبر أدو في عام لنعا بوكسينكا هنتي رجع في عنا كلا إن أي مقعوين الدنيا أي كويالاتو هنتي مركز في رسالة تارمتي أدو في عام وهي waxaa u maleysaa marka aan laga hadlo qof dumar oo Soomaali oo feer macna dad badan inay is weydiinayaan oo dhahayaan gabar Soomaali si feer iyo u gali kartaa iyo marka mar hadii qurbaan la yimid waxaa wanaagsan umada inaad wax la qaybsatid oo dadkan macnaha ciyaaro kala duwan ayaa lagu ciyaaraa oo aan Soomaali laga ciyaarin marka in la qaybsado أدعى أناس. هاد خوفك ماكو غلف مخلوق كلها. غلف مخلوق كلها قارقود إني سب مقلين على هذا قارقود كلها غلف حكاية معناه أنت سب قفص وكبران كراه. يسوق لي الكراه. رمتي وارونه غلف كوح عيارة. بدك. سكن جلاس أما العقد المدينة. يا عيارة.
كبدا عتي سيدا باسيت وكلامها واحد استريت كبرنا هذا لكن تن واحد إذا مركب معناها أشح أت كله في تحت حتى أشح حتى وهو قادة معناها قف بقودي هرسنا كوه قادة مركب برشة كان ليه أقوله كذا جرب ما بتجرى عيارته قلف هاي ما دام أي جرب مركب برميسي وإنه هو إجارة ركز قادة كوه قادة جاري كوه جرب هو سو إجارة وإن كرونت هو إجارة ها وآخر شيء بدأ حتى ماشى أنا استريت كانت كاس كبرنا مركب صحيح سمالها هاي مركب أقول رملة رنتي حس ما يسي مركي ذكر مغلوية وأنا وحدة عن كبر صومالي وسوس هو دبر تعلمتها صحيح وفي عن بيت في عن حتى لو بندق إن معناها ما دام المستقبل في عن لذا إن أولمبي كذا كبرش معناها جريد بريتن إن كبرش لكن كو بوستي قوان إن كبرش عيارة أولمبي كذا مقع صومالي إن كبرش صحيح أنتي وحقك ونكسن وحين كميتها وحيالها قربها عيار دتك الصومالي عيارها هرمك أي كسميان أي كميتها إن ده وضيع الوحام إذا استشغلنا إن برنامج كان وكسب سنان دون إسبدل كون لبي إتفهم كي بلده ودن بسبورت الصومالي ذو أي سميان وحكم ده ويل للي يرى مقالة ولان بنال ولا وعبرسا قرجو أي وحاق ونقضي قدوميها كوحدة إلمن رنتي سيرة أهد الصومالية ووح لوفانو إنه ويل لن يرى أورير لندن وحل كاسي ومركاسي لغو مقعابو تاسو حايك متهي إن تاريخ ذا سنة كاني وحيالها رنتي إن رنتي نقصو كردي سيدو كان كوحدة أندر 23 صومالية وأثر قول أو كلان هال وأبوت شاكتي حولك قرنك ودنك جبوتي أندرس كانهي تاسو ودرين كرتان إن وغولشاسي سدح قول أكمي دا ودليي ويل صوماليات أو dan yarada qurbo joog waa faa'iidada aan markaas aan ka helnay in dan yar aad u daayro Soomaaliyeed la geeyo magaalada Muqdisho isla markaasna ay bulshadooda iyo dadkooda isbeddelka isbaas ay ku ogaadaan taas waxa ay keentay in kooxad badan oo qurbo joog ah lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho kooxda ugu dambeysan waxa ay ka tageen wadanka Sweden waay markaas ay garoonka weyn ee Adan Cabdi Stadium ku soo dhaweeyeen gudoomiyaha xiriirka gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo wasiirka xiriirka wasiirka dhalinyarada isboortiga Soomaaliyeed Qadiij Maxamuud Diiri runtii ka warama arrinta qurbujoogka ayaa rabaa dib inaan ugu laabto ka waran isbeddelka goobtaas ka dhacay runtii salaamo runtii wax aad wanaagsan ayaa dhacay sanadkan waxaad u maleysaa inuu sanadii hore ka duwanaa sanadkan qaybihiisa dambe waxaad tagay saddex tiim oo qurbujoog ah oo qurbujoog ayaa tagay runtii marka faa'iidada ay leedahay waa laba qayb qayb waxay tahay in loo faa'iideeyo tahay dhalinyaradan qurbaha ku nool in ay la tuso in ay leeyihiin wadan inay leeyihiin runtii waxay ka maqlaan ama idaacada ama wax xun ayay maqlaan wadankiin qarxi ayaa ka dhaca meel xun waaye wadankiin baahi waaye inay wadan leeyihiin oo arkaan oo dad macnaha dhaqan leh inay yihiin oo ka duwan meesha ay hadda ka yimaadeen ka duwan inay leeyihiin inay arkaan runtii inay leeyihiin luqad hodan oo iyaga ay leeyihiin inay leeyihiin inay soo arkaan runtii taas waa meel oo dhalinyarada loogu faa'iideynayo midda labaad bal dadka kale ay u tagayaan Soomaaliya naftooda inay arkaan dhalinyaradii qurbaha ay li yimaadeen iyo wax laga bedeli karo marka labaad in ciyaartan ay tageen hadii laga heli karo ciyaaryahano wax u tiri kara magaca Soomaali u tiri kara hadii laga heli karo waa faa'iido labaad oo idan laga heli karo runtii hadda waxaan aragnay Faisal oo hadda isla markii lagu daray qaranka lagu daray Ethiopia ciyaartii hal iyo eberka looga fadhiyay ninkii goolka u dhaliyay waaye hadda markii afarta gool looga badinayo Djibouti waa ninkii saddex gool ka dhaliyay runtii faa'iido la helay saas ay tahay wali markii aad wareysanay raggii macnaha wadaay
وما أيش الصوم كنا سيدي الرهب بيكون عياري هنا في عن أولي بكو فيصل كسي في عن يا أدي كلوا بيكون زعم عليها أي فرن كوا واحد لقى معنا هاي سكول كأي كجيران كوا قال كوا تقول تو حدا أنا وعب سنة ما جس ما ذكرنا حتى مرك إبني تكن أي وحيد هذا والله وأنا تكن سنة كذا مرك فإذا وين أيا لقاها حتى نوح من سنة اللي جهد دون فائدة وضمنا نحن سنقال ضدك وعيارة قاعنا ضدك وعيارة قرمضة وعيارة ومنتو بحقودة لشان يورب أي قودة لشان مركي لقارن قرن قودة أي وعيارة مروكا في ألجيري قرن قودة طبعاً وكبريين انت كنت فرنسا كنت قلتك قرن قودة أي وعيارة مركا ما واحد ديدا يا مادر مركا إن لقى فائدة يستو ومتو حقني لها حلقة فائدة يستو ومتو واحد وين أمني لها een dawadiyal runti waa arin aad iyo aad u wanaagsan sidoo kale magaalada London iyo magaalooyin badan oo waddankan Ingiriiska waxa ku nool dhalinyaro bartay in sida loo tababaro kooxaha qarkood waxay haystaan shahaadooyinka ugu waaweyn ee kubada cagta loo qaato wariyaha horanka ee qaabnay ee gudoomiye xiriirka Soomaaliyeed ee kubada cagta Cabdiraxmaan Said Arab waxa uu runtii naga codsaday inaan u soo gudbino hadii ay markaas ay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaas cilmiga ilaa heerkaas ka gaaray ee muftin dib ugu soo celiye runtii waxa jira عبد القني قاد أيوة جماعة ثانية هاي إن معناها أو نقول أو بجور تكوّر دين. سيد عيار تيدو كان هذا الوجينا هدي أجران ضد معلمينا أو معناها هيك كويات هايستا ضد كوهذا وحفا إذين كره. وفرنتها يقول معناها نورنتي قاعمة فرع يوم كسول ويننا ومدي سنة ويكفى إذين سنة سا رنتي وحقات أونك سنوي. runtii waxaan rabnaa sanadkan maadaama oo dhamaad yahay waxyaalaha aan ka hadlayna ee kamidii sportiga horumarkiisa in ay jiraan ilaa labo ilaa macnaha ku dhawaad saddex macallimiina oo la heerka kuwaad haysto insha Allah macnaha Cabdiqani iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyan oo ugu dhinina haduu Alle yiraahdo macnaha waxayna tahay horumar ay sameeyeen macnaha dadka qurba joogta ay sameeyeen oo runtii shahaadooyinka ilaa heerka kuwaad عبدالغني ما أنت هاي ما أنت دوري سنة ما أنت وحنوير س س رالك هذا السلام عليكم وعليكم السلام وحا قد كسرتوسا وجرا قدميها حريرك كبرد عقتا الصوماليات عبد القني سعيد عرب برنامج كسره عبد القني وكله سلام عبدالقني هنتي مانت وحا ان كهب لينا هور مركا وسميه حريركا كبادة عكتا اي صوماليا هنتي واحد ميبا ان سنبيه خوري ادي اد اد كبد وانتهين ارمتاس ايان ربنا ان اد اللي يرغتب عبدالقني ودواي انا ان اقول اقو بي ايو ويدي ساني سبتبال عبدالقني سيدا ان روتي لسعوتو بل يرادا اندر سبنتين كا اوه ريني waxa ay ka gaareen guul runtii xusuus ah taariikhda Soomaaliyeed qayb weyn ka qaadata markaas xilli ahaan sida idinkugu suurtagashay kooxdaas aad ku daba yar in aad soo gaarsiisan heerka ay haatan soo gaareen alxamdulillah horta waxay noogu suurtagashay ilaa halka noo suurtageliyay laakiin sababtay ku suurtagashay waxay tahay xiriirkan kubadda cagta waxaan dib u eegnay tartamadii aan ka qayb geli jirnay cayaartooyna oo qayb galaysay da-dooda eegnay kadib waxaa noo soo baxday inay sax tahay oo dib inaan u fiirino in dhalinyaro yaryar la raadiyo oo da-da 13-14 aan u bilowno tartan remsas waxaa noo hirgalay 2016 ayaan ciyaal dhalinyaro oo laga soo xulay dhinaca iskuullada oo gaaraya ilaa iyo 12 kooxood ayaa horyaal u bilownay horyaalkaas markaan u bilownay waxaa xul baa laga sameeyey xulkii laga sameeyey 100 uu gaaray 60 sidii macallimiinta u kala saarayeen markii dambe afartan arrin aad dhalinyara ka soo haatay kuwii ayaa tababar u bilownay ayagii ayaa nooga qayb galay sanadkii 2018 ayaa nooga qayb galay markaa muddo 2 sano kuwanay ciyaaro iyo tababar aan kuwanay marka waxaa suurtagalkaas keenay in aan aaminay da-yartii inaan aamino shaqadaas aan galnay muddo 2 sano da-yartiina guushaas ayay gaareen oo sababtay ku timid waa isticmaalidda da-da yar iyo shaqo badan oo la qabtay iyo go-aan xiriir sababbada aad u qaatay inuu dhalinyaradaas aamino
gudoomiye runtii waa arrin lagu farxo bulshada soomaaliyeed meel walba ay caalamka ay ku nool yihiin arrintaani aad iyo aad ayay u soo jiidatay taasi waxaa ka dambeysay haddana under 23 oo guulal ka gaaray cayaarihii ay yeesheen arrintaasina ka waran waxaa nagu maqaalaa in gudoomiye xiriirka kubadda cagta adduunka fifa uu soo gaari doono muqdisho arrintaas maxaa ka jira gudoomiye runtii weli su-aalaha ayaan fursad ay maadaama aan maanta aan ku helnay halkee ayuu marayaa garoonka weyn ee stadium muqdisho maadaama howl aad u culus aad haatan aad ka qabateen garoonka stadium muqdisho runtii waa garoonka baraakili maaha waa tuuri sport laakiin hadda shaqada lagu bilaabo waxay tahay in gebigiisa dhanba nadaafad lagu sameeyo nadaafadii waa la dhamaystiray inta kubadda cagta markaa hadda shaqo lagu bilaabay gaar ahaan garoonka lagu ciyaaray fildiga lagu ciyaaraya shaqo laga bilaabay caradii hore laga qaaday mid cusubaa la dhigay waxaana hadda socda in caws la dhigi doono waxaana ka fikeraynaa in cawska caadiga ah dabiiciga ah in la dhigo iyo midkan dabiiciga ahayn labadaas baa lagu fikiraya taas labadaas bay socotaa shaqada hadda marka waxay ku socotaa faceka koowaad gabagaba faceka labaadna dhawaan ayaa la geli doonaa waxaana gacanta ku hayaa ishee garoonka shaqadiisa dowladda gacanta ku haysa maadaama garoon qaranku iska leeyahy u yahay laakiin anaga waxaan inta badan hawsheen tahay inaan iibano talada farsamo ay mar walba ku haboon tahay iyo sida wax laga heli doono rajaduna waxay tahay hadda dowladdana ka go-an anagana naga go-an in garoonka dib dhaqan celin loogu soo sameeyo dib loo isticmaalo markii dayactirka koowaad iyo kan labaadba
isbedelkani ma kula tahay in ay keentay dadaalka weyn aad samayseen in ay dhalinyarada qurbajooga iyagana ay kusoo dhiirabaan in ay muqdisho yimaadaan? Shakigu ku jiro horta waxa waaye waddanka waa soomaaliya, soomaalidana in badan ayaa qurbaha ka aaday laga bilaabo sanadkii 1989 wixii ka dambeeyey soomaalida way baxaysay. Dhalinyaradii ku dhalatay qurbaha ayaa maanta da-doodu qaar 30 yahay, qaar 25. annaga marka waxaan raadinay oo ka fakirnay dhalinyaro badan oo soomaaliya oo talenti ah ayaa naadiyadii yurub ama america ama australia ayaan ogaanay inay ka mid yihiin kalaabyo aad ka faaideysanaysan ay jiri. Marka waxaan xooga saarnay siday uga faaideysatiin dhalinyaro soomaaliyeed ee dibadda ku nool. Waxaa soo baxday marka inay muhiim tahay in casuumaad loo fidiyo dalka ay yimaadaan, kii u wanaagsanna meeshaas laga arko, iyadoo ujeedadu ay tahay in ayaa sawir qaranka matasha la helo. Ujeedada kale ay tahay dhalinyarada dibadda ku nool inay dalka bartaan, dalka inay aaminaan, inay dan leeyihin, inay ogaadaan kuwa dalka joogan, inay ogaadaan dhalinyaro soomaaliyeed dibadda ku nool inay imaan karto oo ciyaartooyin ujeedooyinkaas oo dhan ayaa meesha ku jiray. Waxaana barnaamijkaas aad ugu wada shaqaynaynay shirig soo bagaagta iyo wasaaradda sportiga ayaa aada ugu wada shaqaynay, gaar ahaan wasiiradeena Khadiijo Xamadiiri. Waxaana hadda kulankii ingiriiska oo kale marka la fiiriyo aan ka helnay hal ciyaartooy oo ingiriis ka imaanaysay, waa ciyaartooygii hadda goolka aan uga badanay ikhtiya dhaliyay ayuu ahaa. Haddana waxaa jooga kadib waxaa yimid australia ayuuna ilaa laba ciyaartooy sabay ay macalimiinta hoseen way ka qoreen. Hadda waxaa jooga sweden oo maanta ciyaartay magaladibadna ciyaartay. Ujeedadu marka waxay isugu imaanaysaa in ciyaartooyda tayada leh dibadda ku nool siday qarankooda ugu ciyaari lahayd ayagana fursad ay u heli lahayd in la abuuro, taas ayaa keentay in dajoogta iyo wadanka kooxaha kala duwan ee dheelaad mustaqbalkana. Hadda 2019 marka la gaaro hadda kelikeli ayay u imaanayaan. Laakiin waxaan qorshada noogu jirta annaka iyo wasaaradaba waxaan qorshada noogu jirta in soomaaliya wiika lagu qabanayo dibadda inaan u soo wareejino in dalka lagu qabto oo ilaa 6 kooxood ama 8 kooxood oo soomaaliya gurubka joogta ah ay dalka inta yimaadaan tartankii soomaaliya wiika dalka lagu qabto maadaama dibadda lagu qodin jirin. Fikrayno laiskuna xiro dhalinyaradii gudaha joogta iyo kuwa dibadda jooga in laisku xiray, si markaas aan u helno ciyaartooy soomaaliyeed gudaha iyo dibadda laga soo xulay qarankiina matali karta. Waxaana xaqiiqaya markaas in qualitygeeni qaranuyaqaano koobka xi doono gurubadin aan gaari doono markaas u wada tagno oo maskaxdeena iyo awooddeena isugu geyno dibaddii gudahaba. Gudoomiye, runtii su-aasha ugu dambeysa ayaan waxaa rabaa inaan kaaga dhigo, waxaa dib lagaga doortay in muddo 4 sano aad maamulkaad sii wadid, arrintaasi ka waran? Waa jirta arrintaas, kolleyna kalsoonida dadka i siiyey waa xubnihii xidig soomaal wadaagta mushirweynii wadaagta. Marka horena ayaa doortay, haddana ayaa dib kalsoonidoodii ayadoo su-aashu macnaha ay tahay sababta ECA in hore markii aan soo bilowna 4-9 soo dhaafay mid ka duwan ama ka badanba in la qaban karo waxaa la doorsanaa kaliya maaha aniga iyo guddi fulinta ota marka isku duw isku mar anaana doortay gudoomiyaha gudoomiye kaganada xubnahda. Marka fursadaas waxay noo siiyeen maadaama 4 sano hore aan shaqo muuqata aan qabanay in 4 sano oo kalena haddana ay nagu aaminaan inaan sii hogaamino xiriig soo noqdada ag isla markaasna aan horumarkii hore loo sameeyey mid ka badan aan awoodi karno. Marka xubnuhu ayaa xaq u leh cid kastoo anagana waxaan ku dadaalaynaa markii aan doortay inaan la imaano waxqabad cad oo dadka dhan ay u arki karaan inay tahay waxqabad muuqda, isla markaasna aan kubaddii cagta soomaaliya gaarsiino dalka oo dhan min gobol ilaa tuuga intii awooddeen ay gaarsiisan tahay, isla markaasna aan horumarino qarankii kubadda cagta si hadda ku socoto. Muhiimaddanu ay tahay kubadda cagtu in ay dadka soomaaliyeed laga tagdilayso gudaha jooga iyo kan daba jooga intaba. Gudoomiye, runtii maadaam barnaamijka qaybta ugu dambe aan ku jiro, waxaan rabaa inaan ku darsado cayaarihii gobollada ama dowlad goboleedyada, ma laga yaabaa in sanadkii hore horaantiisa ay bilaabmaan ama qorshe maxaa idinkaga dhigan?
qorshahaas horta ma ogolid inta badan waxa yar oo dhinacna siyaasadka ah inaan diyaarka ah marka waana arrin lagala tashtay inta badan dowladeeda iyo soo jeedinteeda ay dowladdu leedahay waxaana hadda aad ay dowladda u gaarsiinaa in dhacyarahaas lagu qabto maxaa layihahda ay sheegeen garoonka stadium qudsi lagu bilaabo dayactirkeena ku socdo marka waa aad bay ugu dhowdahay in waqtiga laba kun sagaal iyo tobanka bilaa u horeeya in la qabtay u badan tahay markii garoonka dayactirkiisa labada fayso hore ay dhamaadaan marka way ka go-an tahay in cayaartaas la qabto anagu laakiin ka xiriir ahaan waxaan aad markasta u tixgelinaa cayaarahaas maogoolada maadaama cayaar siyaasad leeyihiin inaan tixgelin ka siino isla markaasna awaamiirta ay ka bixiyaan iyo talooyinka dowladda ay ka bixiso hadda ibra runtii aad iyo aad ayaan kaagu mahadcelinayaa waqtigaaga aadna siisay gudoomiye mabruugna waan ku leenahay haddaan nahay bahda sportiga ee telefishinka somali cable maadaama dib lagugu doortay afar sano oo soo socota waana iska wahay doon hadda ibra halo ka noqdo maadsanid indhahdayaal sida toos waxaad u dhageysanayseen gudoomiyaha xiriirka soomaaliyeed ee kubadda cagta cabdiqani saciid carab oo runtii nooga hadlay qeybo badan iyo horumarka isboortiga ee ay markaasi ay gaareen waddanka soomaaliya dadaalkaasi ay sameeyeen birtooda ayaa waxa ay keentay in muddo afar sano kale oo cusub loogu daro in markaasi xiriirkani maamulkiisa ay hawshooda ay dhammaystirtaan taasi runtii waxay sharaf u tahay ummadda soomaaliyeed ee inta isboortiga jecel jecelna horumarka runtii aad buu u mahadsan yahay dib aan usoo laabta barnaamijkayga daqiiqadaha ugu dambeeyey sidaad la socotaan sanadku waa gabagabo runtii waxyaalo badan ayaa ka harnay wiil soomaali ayaa waxaa jiro rab inaan dusha idin maro soomaali oo kubadda cagta waddanka maraykanka kooxda boston oo cayaara oo bilad weyn runtii ku guuleystay hadduu ibar hal ka noqdo barnaamijkan kan xiga ayaan idinkugu soo aan ku qaadan doonaa cabdibule oo muqdisho tagay runtii xiriirka soomaali ee kubadda cagta iyo wasaaradda isboortiga waxyaalo badan ayay sameeyeen sanadkan 2018 haduu ibraan lagu nado cayaaraha gobolada de dadka qayb galaa waxaan noqon doona haduu ibraan waa inaan qaybta tegint aan ka qayb galaa maftan maxaad kusoo gaba waa dhegeysatay hadalka ugu dambeeyey ee gudoomiyaha runtii cabdiqani waa mahadsan yahay runtii wax badan oo runtii xataa anaga aanan kuba qaban ayuu macnaha kulloo ifiyey si fiican runtiina waana xiriirka soomaaliyeed ee kubadda cagta sida haddaay aan sheegay waa xiriir active oo runtii wax qabad leh runtii sida ay hadda wax ku wadaan haddii ay ku wadaan horumarkeeda gaaray marka hadda waxbay sameeyeen dugsiyada ayay kasoo xuleen caruur 12 iyo 13 sano jiro waxay hayeen 2 sano 3 sano waxay gaarsiiyeen inay ka qayb galaan ayagoo 15-16 jir ciyaarihii under 17 inay ka qayb galaan runtii waxaa hadda macnaha ah inay haddana hawsha aysan meesha ku joojin dugsiyada sidii looga xulo macnaha under 8-ka under 10-ka qurba jooga ay ku dareen oo qorshe fiican u soo dejiyey soomaaliweeg sida hadda soomaaliweeg in lagu qabto kale muqdisho lagu qabto oo ay qurba joogta dhan xagga isku yimaadaan runtii wax aad u wanaagsan waay marka waxaan dhihi lahaa xataa macnaha maadaama waxa aan ka hadlayna uu yahay sports macnaha kubadda kolleyga oo kale inay iyaga sidaas inay ku daydaan xiriirka kubadda cagta kubadda cagta oo kale oo ay kooxaha maadaama ay kooxa jiraan hadda kooxa way jiraan halisay sameeyaan hadda sidoo kale qurba joogto basket isku bedelaan hadda kahor way ka qayb galeen ciyaarihii macnaha waxay gaareen meel fiican ayay ka gaareen oo macnaha bariga bartamaha africa laakiin waxaa umalaysa in sanaan ku jiro daqiiqad maha wax ma haysta haye maxaa ku darsaleed 19 rajada aad way fiicantahay sida hadda gudoomiyaha uu yiri 3 January taariikh aad muhiim ah waaye waa macnaha dalka waxaa imaanaya waddanka Jabuuti oo ku dhelaya friendly game sida hadda qasi uu sheegay tanna waxay ku shee macnaha siisaa ama muujinaysaa in shaqada maasha allah ay rajada aad u fiican tahay haddii Jabuuti imaadaan waxaa rajada waddamada kale inay macnaha yimaadaan haa waa wax oo runtii aad wanaagsan daawadayaal barnaamijkeena kickoff cayaaraha isboortiga si toosa kaga daawanaysa telefishinka soomaali cable xarunta ay kuleeyihin magaalada London uu barnaamijka maanta dhanka hawada uu nagala qayb galay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee soomaaliyeed cabdiqani saciid carab sidoo kale mustaf
ama naftina iraada raaliga hada iyo diyeesha dhanka farsamada waxaa ii joogay cabdiqani oo cabdisamed runta magacyada cabdiqani maanta waa ku dhiga raaliga hada maadaama xiriirka aan aad aan kaga hadlayay cabdisamed ayaa dhanka farsamada iyo dhanka hawada labadaba noo jeegay anigoo saalim dhowr ah barnaamijkan mid lamid ah inta aan ku kulmi doono waxaan isku dhaafnaa wabillahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa barnaamijkeeni kikof ee cayaaraha iyo isboortiga barnaamijkeeni kikof ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka haba ugu badnaadaan cayaaraha premiershipka waddankan ingiriiska la liigaha waddanka sbain liig wanka waddanka faransiiska bunis liiga waddanka jarmalka sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka soomaaliya halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka talyaaniga campionato di calcio italiano sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magac dheer ku leh isboortiga soomaalida barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa saalim salaaf dhoore ku hubsada